daafeed lagu dirriyaa damiirkeena diidayee dadkan wada barakaco durbaba dirintooda laabtay duruuf daba taagan tahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كانت نقص عنا جسام وايد هيميلو ميديا جروب هداد كل عصب فضلا جنال كسبسكرايب لايك شير هداد هوري إنه اللي جوجدنا واسيد أرملي برنامج كنا شرقري برنامج كمان تقو حمرتي وأهل أبور أهنا فنان أهنا مجاجينيست جلا انت بقى آذن محمد حسن كيليري أي برنامج كمان تمرتي إنه آذن كسو دو channel كهيميلو ميديا جروب واحد نفافهين يركسيسا تاريخ هذا كوبان بلشة داوانيسا وما سنتهاي وكل واي برنامجك سؤاليga ah hal abuurnimada goortad baratay ama ay kugu soo dhalatay in aad hal abuur noqotid ama aad abwaan noqotid in aad ku dhawaaqdo ama aad miraha aad sameeysid gormee wallahi ani hadda ima qiyaasno laakiin muddo waan ku dhex jiraa yani waxaan bulshada aan u sii faahfaahiyay ma ahan laakiin muddo adiga uu yaraan 2 sano yani ay ugu abuurmeen hal abuur waxa kale ku siday marka hal abuurna ma tabo jilaanimo صح waxbaad jishaa jilaana waa tahay صح bal barnaamijyadaas iyagana gormee kugu soo dhasheen in aad wax jisay sameeysid waxa sameeysan riwaayadooyin haddana waxa tahay in riwaayadaha qof alifa ayaa tahay صح marka barnaamijyadaasna gormee kugu soo dhaceen ma jeceshahay in aad sii hormarisid barnaamijyadaasi ay goortii kugu soo dhaceen waxay ugu soo dhaceen horta majaajilista inaan noqdo waxa riwaayadii ugu horeysay aan sameeyo waxay ahayd riwaayad la yiraahdo magaceeda oo dalka Falayle waa riwaayadii ugu horeysay aan sameeyo riwaayadu maxay ka hadlaysay waxay ka hadlaysay riwaayad magaceedu waxa la dalka Falayle wiil macnaha afarna guursanayo afarna oo meel warmax la yiraahdo ku guursanaa sax markaas afartana wuxuu weynaa masaariif wuxuu siiyo oo garan weynaa gartay marka aniga oo imaanaya asoo isku buuqsan markaas waxa la war maxaa kugu dhacday waa taaniyo xaaladaada iska degneed maxaa kugu dhacay riwaayad adiga sameeyay ana sameeyay qaybna wad ka ahayd qaybna ana jalaan waa ka ahaa anaan alifay sax markaas wuxuu u leeyahay saxiib war maxana afar xaas ku guursaday waa gartay meela masaariif ugu keenana ma aqaan sax markaas waxaan leeyahay ma war maxanta ogaay afar xaas ku guursatay sax hadda maxaa sameeyo u leeyahay aye markaas waxaan leeyahay mid saaxiibkay Cabdikariin liya magaciisa Cabdikariin la waxaan leeyahay miyaad ogaan Cabdikariin saaxiibka dalka Falayle saaka elaboorka ka soo degay maad ogeena leeyahay aye Falayle-dana waa tuulo yar oo warmax agteeda waa gartay micnaha garoon baa laga dhigay waa gartay marka riwaayadii ugu horeysay Angela taasay aad sax dalka Falayle lagu wada ultima markay leedaan anaaba soo xaaba waa gartay oo ana dalka Falayle maxay kula noqon markaas wixiisii yani dadka inta badan waxay dhaamijayaan riwaayadaha markay jilayaan wadanka Soomaaliya ma ku hormariyana sax qurbahay ku jilaan sida dibadda ninka yimaada amal iska dhigaan laakiin anigi wadanka dalka Soomaaliya waxaan ka dhigay yani tuulo oo warmax qarkeeda ku taal wadanka dhigaba sax si ayagana magaceedu uu hormaro bulshada uu gaaro riwaayada taas ugu horeysay riwaayad aan sameeyay waxaan kale arkay riwaayad kale oo sameeyay oo la yiraahdo walaaltinimo iyo wanaag صح riwaayadaasna waa arkay adiga soo arka ahaa qaybna waa ka ahayd inaad haye iyadan iga waran ayadan waxay ugu dhaliyay hadda dhow adiga waxa 2020 ee tada صح riwaayadaas markaan jiray ayadan warmaxna ku sameeyay marka waa riwaayad aniga barnaamij aan kala damacsanaa waa gartay oo yani caqabado badan oo aniga soo wajahay صح darteeda u jilay waa gartay marka riwaayadaas inaan sameeyo ugu dhalatay صح riwaayadu waxay aad walaaltinimo iyo wanaag صح mid ila dhashiyo yani muqdisho joogata dad dibadda jira ma aysan yeelin صح يعني هنتيو لها بقار وليهاي فيلوين وليهاي waxaa u soo xirtay maraakiiba muqdisho u soo xirata anna waa la dhashay oo ku shilin inuu isiyimo ogolo صح marka riwaayada saas darteeda waa alifay walaalnimo iyo wanaag ee asaa iyo imaanayo hatta $10 hata inuu ii tuuro kama helayo ma ka helayo صح heesta ugu dambayso saaran waxa waaye heestii oo qadarkeeyo waa gartay marka riwaayadii labaad wali waxaad nagala socotaan waa Himila Media Group barnaamijka intuu socdo share iyo like tan ku qabtaa haddaad tihiin asxaabteena maanta barnaamijka waxa inoogu marti ah hal abuur fanaan jilaa director inta buu iskugu darsaday hal abuur aadan maxamed xasan oo loo yaqaan Kiilyare haddaan soo laabto Kiilyare abwaan waxa kale ku sii dheer gabayada akhrisaa صح
gabayana waa tahay صح kulid gabay fara badan waa aliftay صح kulid gabayga kugu horay aad aliftay ma xasuusataa ها haye هو قبقي يقول ألفه يعني أنا تاريخيا قبيلة ألفي وتربدين مد أنا وسابسين مد kii kugu horay aad aliftay oo aad macnaha mirihiisa sameysay ها صح kadibna aad adiga وحوها قبر أنا مركز للسعودية صح وحي وتري مدة مركز وذا السعودية أنا جعل يعني سح دافع وجعل هذا وحي وتري هذا أنا واسع عمل صح قبل يشيء قدي sida hargeysa ma maqaan adu gobol inta oo aad ay ugu tiri صح markaas waxa garar aan u qoriyaa jirto aan gabay u qoriyaa jirto geerida lama diidi karo guul la nagu galaday god inta la idin go'aankayga dhageyso guurka aan laga fiirsan iyo geel dad laga soo qaaday gadaal hadaan u eegin guul daraan warkaya garashadaad balaaw gacal u dhageyso guulla waxaan ku qoran gobolka ma helay sida geeskaaga ila qabo ee garo inaan ku jeclahay kaasoo ahaa ashayga waa cajiib u ahaa aad u tirisay gabadhii aad jeclayd kaasi haye gabayga kale ku sii kale ku labeeyay ama aad gabay fara badan aad aliftay oo aniga aan daawaday misana dhageystay marka hadda midkii kugu wanaagsanaa midkaas jecel uu ka hadlay gabar adiga jecleed baad ka hadashay mid kale oo ka hadlay bulshada ama ahaan siyaabo kale aad aliftay gabay kale oo alifiyaa jiro oo degmada walweyn aan ka alifay haye wuxuu ahaa gabaygaas magaciisa muxuu ahaa wuxuu ahaa gabay wuxuu ahaa dagaaladan sukeey iyo daafeed lagu dirriyaa damiirkeena diidayee dadkan wada barakaco durbaba dirintooda laabtay duruuf daba taagan tahay dibkana aan shidan kareen duulaanka mad ka deedaan war dulmiga waa lagu dagmaa ducadana waa la daahiraaye da'yartii daraad la dilay dabadood yaan wax la dilin oo ahaa maasha allah waa gabay aad u wanaagsan cajiib ana ama la dhacay Soomaa gabay aad ka tirisay degmadana aan hadda aan joogno haye abuure waxaan kale ku sii weydiinayaa macnaha waxaad kala aliftay wax la yiraahdo jiliinka noocyadooda kala duwan markii laga soo tago gabayada jilaa ruweynimada waxa kale ku sii dheer in aad tahay fanaan waa tahay heesana waad qaadaa bal waxaad inoo sheegtaa ama aan ku weydiinayaa in aad noo sheegto heesta aad qaaday ama hadda xasuusta noogu dhawaaqi kartid hal mar noogu luqeey heesta يعني هاس أنيجا أن قاضي بالشدة الصوماليات فنك أن قلي أما هاس أنيجا أن قصو عن بحي أما هاس يعني مجرانا لكن هاسير وحير أنيجا يعني هاس أن بدلي أما كريت هاس قفو قاضي أن بدلي ها ويجران ها وحاك مد هاستي لي هذه نكان رشك بويل اللي حمر هذا قبصة مارك فنانك يرداد يرلي هاس واسقو قاضي آمنة الله أم بدل يا جرتو أيوة هيسا سوما ها وهايا بلشدنا كم مغلان أقل الله به أقل الله به أقل الله به أديكو أفريت مجرى أيا أبها فري هو يدا هذه معانيت adnawaata seexan waydo alla adigo qayl badan oo afka leersha maanan ku iman sida ubadkii aniga aan dhalay maaniga aan ilanta ka tirin adigo 14 jira ayaa abaha furay hooyadaadii macaaneed adnawaata seexan waydo alla adigo qayl badan oo afka leersha maanan ku iman sida ubadkii abaha dhalay annamaan ilanta ka tirin الله وتاهز تتاسيات عجيب أنا قبل دعوة حوالي دكتور يعني قرر عيب رناهان درست وعد كانوا معي ما شاء الله أبواني أيها الأبوري آذن محمد حسن كيليري ما شاء الله آذن هل أبورني ماذا إيجلاني ماذا وحليس كدك دي كرماهن وهبت إله يقول لنا مركا جلين جاسي أديكو يرميها بالله هل أبورني ماذا سي مركا جليناتي أيات بالله عقبات كهور مالين مجرى مركز ها بلشة أنت بدن هاتو عقبات كوجارها هاتو كهور مالين مجرى عقبات ويجرام بلشة أنت بدن واحد مركز سمينيزد أما سمينيزد أنا يعني مركان ألفايو سيد الجبايد عمل هرت أنا أبوان بنانكي سكول عيو أبوان ذو يكلب بحان صحوة ما أنت أنا نفتر كي أبوانا تاعي اسم اللي كرو لكن واسكت ذي كرا هذا أفريستو يعني قفك واحد يكون لشان قفنا وقرا
oo markuu qoro kadib ha uu qaadi karaa sax qofna waxa waaye halkaas hadduu istaago ay yani ay ku dhalanayaanba maba yani ma soo qoranayaba waa sax waa xifdisiin waa ku dhalanayaanba isla markaasaaba sidii waxyiga camal sax ay ku soo degaan waa hibad isagu qofna waxa waaye wuu soo qortaa wuu soo habaystaa wuu soo xifdiyaa kadib uu bulshada la soo dhaxgalaa marka aan qoraagii ahay abwaan weyn ma ahi sax marka caqabado way ka hor imaanayaan bulshada qaar markii barnaamijyo ay sameynayeen sidii rubaayadahaas qaar markaan jilay bulshada qaar baa ila yaabaneed sax ninka uu ku dhuftay maalmaha shiidka ka batay waayaan kulli qadku ka baxay ninka caadi ma ahan baad muddiisa farba wax badan lagu leeyahay sida amal hadana gabayda markaan qoranayo wax saan u fadhiyaan waxaan arkaa mararka qaar ficil yar markuu magaalada ka dhaca ama wax ani ugu saabsan ama markaan qof isku dhacno ama dhanka waalidka amal markaan waxyaabo aan ka dareemo aan bulshada inaan ka soo dhaxbaxa jaw degan aan fariisto ay ugu dhashaan waa gartay hal abuur maanta channelka Himilo Media Group wuxuu ku siiyay Janis marka Janiskaas maxaad ugu faa'iideyn lahayd marka ugu horeed bulshada Soomaaliyeed dhamaan waan salaamayaa inta taqaani intaan yaa aqoonin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mid kale waalidiinteeda halkan waa ka salaamaa walaalihii waa ka salaamayaa dhamaan inta aragii muuqaalkayga maqalkayga taqaanan waa ka salaamayaa channelka maanta uu ku bartaqaadan Himilo Media Group isagan asana dhamaan asxaabta inta martaqaaday way ku mahadsan yihiin way ugu soo dhaweeyeen Janisna way isiyeen fursadna way isiyeen dhamaanna waa ugu mahadcelinaa asxaabta wali barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa oo maanta inoo joogo marti noogu yahay hal abuur aadan maxamed xasan kiilyare haddaad barnaamijka aad ku cusub tahay fadlan subscribe like share comment iyo ka marnaan barnaamijka hal abuurka wuxuu siinayaa channelka fursado badan oo ku soo bandhigi doono afkaartiisa iyo hal abuurnimadiisa abwaanimo iyo jilaanimadiisa wuxuuna qaban doonaa barnaamijyo fara badan barnaamijkii maanta aynu marti noogu ahaa hal abuur aadan maxamed xasan kiilyare intaas ayaanu ku soo afmeeraynaa aad baad u mahadsantahay abwaani assalaamu calaykum